بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا الكلمة مالك جوكتان ملك استوى حلك سيدي تهي وحنك سلام من روح لو مرتبط دي مقابك وجوجو وبرنامج كان يتحنا هاي اللي بحي جدا مانتا أو إنكو فاقدنا سياسة الدقة كي نقالها الرماة وجدا من قبل كجدو مانتا برنامج كا وها يقو مرتيا هل جما سوينا الله خير أو كملا هل دور كا رير جدا وها تكو سوين مقالد نيروبي مدرن كسلوا أيرو تي في وكده أيرو تي في ومهسنتين aan fursada asiisan waan ku mahadsantiin gobolka in xaaladiisa iyo waxa ka jira aad ka hadashaan waa dhawaa waa hagaag sanoway ka dib dabcan waxaan joonaynaa bal wax yarina ka weydino gobolka gado wuxuu soo malay marxalado kala duwan ka dib intii burburka qaranimadii Soomaaliyeed walaalada soo koobayo bal marxalado soo maray bal wax yar dhalay laga nigeeyay daawadayaasha gobolka marxalado badan buu soo maray markii dawladda soo dhacday dibatooyinkii dagaaladii sokeeye aad bay u saameeyeen haddana waxaa ka bilowday 90 iyo dhowrkii urur diimeed ittihaad diraado ayagana waa laga soo gudbay waa laga heshiyay intii u dhaxeysayna nabadgelyo waa lagu noolaa waa iska dhici jireen marmar in dagaalo qabiil oo markiiba aanay waxa sahayn oo markiiba la dejiyo ama la xaliyo odayaasha qeyrlaha siiya iyo ugaasida iyo duqowda oo aad uga shaqeyn jiray oo ka xusi karo ugaas Umar iyo Sheikh Hassan Iftiin Sheikh Maxamed Shaa Abdullahi iyo ugaas Maxamed Xaadle waana kulli way dhinteen laakiin meel bay soo gaarsiiyeen nabad bayna hadda carada tahay aad ba hadda nabad u fiican tahay markaan waayahay bal waqtiyadii dhexe ka hor doorashadii mudane Xasan Sheikh Maxamuud xilligii uu joogay madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo dawladda Kenya iyo Farmaajo waxa dhex maray xulguf siyaasadeed labada waddan waxaa jira ciidamo badan oo gorgor oo gobolka la keenay xagga xuduudaha arrimahaasi iyo oo saameyn kale ku yeeshay isbeddelka siyaasadeed ee geeska gaar ahaan xuduudka labada dal ballaarinta maxaad noo sheegi kartaa horta ciidamadaas gorgor waxay ahaayeen ciidamo dowladaysan oo isdhexgal bulsho oo degmada Balaxaawo anaga hadda ku noolaa aad uga sameeyay kulli ninkii Boorama kasoo jeeday iyo ninkii Cabuur kasoo jeeday ninkii Marka kasoo jeeday ninkii Ismaaciil kasoo jeeday ciidan ka kooban Soomaaliya oo dhan way ahaayeen markay meesha yimaadeen dadka Soomaaliyeed waxay oo degan degmadaas caruurta yararka xataa waxay ogaadeen inay dowlad leeyihiin marka ayagu yimaadeen waxaa ixtiraam weyn aan ka helnay labada dowladood Kenya iyo Ethiopia way ma jirin waxaad gudub oo nagu sameyn jireen haba yaraatee waa jirtaa xurguf dhex martay dadka dhexdiisa oo qolana ay dowladda Kenya markaas ay la joogay qolana ay dhinacan ahayn laakiin markiiba waa laga heshiiyey waan iska dhamaadeen laakiin midda ugu daran waxay ahayd ciidanka sida asaga ahaa isdhexgalka bulshada sameeyey oo dadka xataa degan dhinaca Ethiopia dhinaca Kenya Soomaalida xataa aad isku fahmay oo ixtiraam ka lahaa marka madaxweynaha aan dooranay Xasan Sheekh Maxamuud oo kulli ay doorteen xataa xildhibaanadan hadda gobolka soo jeeda kulligood waxa waaye arrin aan laga filaynin yaa nagu dhacday ciidanka asaga ahaa oo gabdhihii guursaday magaalada dhexgalay qof walba bartay odayaasha dhaqanka bartay cid walba bartay ciidan dowladeed ah nidaamsan ah dowladahan ixtiraam aan ka helnay sida hadda buundada dowla oo kale Ethiopia dhinacaan ma imaan jirin dhinaca shishun bay joogtay dhinaca kale waxaa joogi jiray ciidamada Soomaalida oo ciidan kalena waa jiray oo deegaan ka soo jeedo oo iyaduna dowladda dhex mushaar ay siiso arrinta ayadayd marka waxaa nagu dhacay waji gabax ciidanka asaga ahaa oo markaas arrin siyaasadeed anaga aan u haysanay in looga dan lahaa waa la qaaday labada degmooyinka uu joogay markii la qaaday ciidankaas la bixiyey runtii ixtiraamku waa sii jiraa dowladaha weli laakiin hadalkii uu ku hadlay madaxweyneheena aan dooranay Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa in ay Ethiopia ay dalka haysato waxaan jawaab aan ku bixin lahaa maadaama adigu ciidanka aad qaaday qaranka uu lahaa oo Soomaaliya oo dhan ka koobnaa arrintaas waxay ahayd arrin dadka gobolku aad uga xumaaday dhibaato badan oo ku saabsan haduu ku samayn hataa madaxda markaas joogta waxay isku dayeen inay la xiriiraan dowladdii dhexe oo cusbeyd oo markaas dowladda ku soo biirtay si ay awalna marka hore dowladda dhexe yaa la shaqeynaysa gobolka oo ka go'naa maamul goboleedka Jubbaland hoogaa xurguf dhex martay darteed
soo dhawayn fiican kalmayna kulmin een madaxdii markaas joogtay go'aan bay gaareen deewan dhinac aad raacdo way moogtay marka oo dawladda xana de ayada migration ka dib walaha oo kale waa meel migration leh iyo dowlad oo kale oo la dawladda dhaxa iyo inta badan inay joogto xuduudaha ama migration keda ay waxa dhan ay tahay arintii markii ay sidaas noqotay waxa dhacday in madaxdii markaas joogtay ay go'aan ku gaareen dadweynuhu ka soo horjeeday inay ku biiraan maamulkoodii awl xurgufta dhex taalay ee Jubbaland si tartiiba oo dhibaato badan dhicin oo buuq badan dhicin ayaa loogu biiray hadda carradu nabad weeye waxaan hadda nagu soo biiray oo arintan Itoobiya iyo dhex taala dowladda dhexe dowladanada dhexe aad bay gobolka u saameynaysa hadday ay sii taagnaato marka in annaga waxaan jeclaanayn dagoolka haddaan nahay in naloo turo maadaama ciidanka qarankana nalka qaaday ciidamada hadda joogan ay yihiin ciidamo dowladda mushaar siisa laakiin ciidamo aan awood u lahayn inay maanta ama dowlado ama dad ay la xisaabtamaan marka hadda carradu nabadgelyo weeye barnaamijkaas walaac ah ayaa dadka ku taagan waxa ka imaan karo waanu soo gunaanadeena qaybihii ugu dambeeyay barnaamijkan marana waxaa jiro nidaamka gobolka iyo dhaqaalaha iyo hanaanka inta badan waxa leedahay kala duwan yihiin xagga waxbarashada qudheeda yani curriculumka wuu ka duwan yahay arrintaa maxaad nooga sheegi kartaa dadhorta waxaa la dhahaa hadda inkasta oo magaalada waxaa la dhahaa dadku waa soomaali xukunkana waa Itoobiya lacagtuna waa Kenya waana waxaana keenayo darisnimada dadkaas marta isla joogo maadaama dowlad la'aanay dhacday inaan anagu mas-uuliyiinteena iyo dadka naga mar walba Itoobiya tagaan inaan Kenya lacagteeda isticmaalno dowladda dariska aan nahay oo wax badan oo waxbarashada ahaato wax badan dadkana ay ka faa'iideen marka waxbarashadu aad bay u fiican tahay dadka ku nool labadaas magaalo hadda gobolka guud ahaan waxbaa laga bartaa laakiin Dolow iyo Balaxawo waa dad waxbartay kana faa'iideystay dowladahaas dariska la ah iskuulladoodii waxooda dhaqaale ahaan de Balaxawo waa la yaqaanaa dowladda siyaad bare ama dowladda Soomaaliyeed ee xoogga badnayd mushaarada ciidamada iyo wax walba meesha ka imaan jiray waxay ahayd Balaxawo maxaa yeelay meel waxay ahayd dekad qalalana oo dowlada kuusan ogol yahay wax walba ay kasoo gudbaan safaradu ay badan yihiin socdaalka dadku ay badan yihiin nabadgelyo ay jirto qofka u socda East Africa uu sii maraayo qofka Soomaali soo gala uu soo maraayo ajnabi cid walbana ay soo marayso waxaan garanayaa intaas agtaad ku furnaa 300 oo Toyota ka boodi jirtay oo ilaa xamar ilaa goobaha Soomaali qaad ku qaadi jirtay oo aniga goobjoog baan ka ahaa baawurta ka baxdo oo baradhada qaada Hargeysa iyo dhulkaas oo dhan bay geyn jireen hadda wali dhaqaalihii waa jiraa dadku wali waa imaadaan laakiin ma jirto nidaam dowladeed oo ama migration ku saleysan ama ku saleysan qaabka cashuurta loo qaado oo sidoo kale xaqimaha kartoonka xaqimaha waxa isku mid ah kartoonka mobeelada iPhone-ada gaariga duuduub baa lacag laga qaadaya oo iska baxaya haddana kreditoyn iyo waxba gaari dameer baa la isticmaalayaa wixii gudbinayo cashuur nidaamsan ma jirto oo dalka laakiin hadda xoogaa waxaad moodaa inay wax isku ku aruurayaan haddaysana saameyn arintan jirto oo ku saabsan Itoobiya iyo Soomaaliya wax dhexyaalo waxaan u jecelnahay gobolka in loo duro ku dareeso wax baaqa oo aad u dareeso aqoonyahanka siyaasiyiinta qurbaha iyo qolqol joogta leh dhammaan baaq baan u dirayaa dadku inuu isku duubnaado oo midnimadooda ka shaqeeyo waxyaabaha imaanayana si midnimo looga gudbo siyaasadu waxaa socota hadda waxaa ishayo dowladanada dhexe iyo Itoobiya Itoobiyana waa waddan darisna la ah marka sidii looga gudbi lahaa barnaamijkaas oo dalkii dadka iyo looga bixinayo inuu gobolka uusan noqdeen meel lagu dirido oo macnaha dhibaato wax badan buu soo maray gobolkan dagaal wakaaladeedka soo socdo in dadku ka hortago oo la iska kaashado dowlad baan leenahay sida nidaamkeedu yahay sida qaabkeedu in loo sameeyo dowladda dhexe iyo dowladda Jubbaland waxaan halka u madaxelinayaa markii hadda barnaamijkaas isbeddelku yimid madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Sayid Aadan iyo wasiirka arrimaha gudaha labadaba wax aad uga shaqeeyeen inaan aydan dhibaato dhicin dadkay dhinac kale u wareegaan maadaama dowladda dhexe awal ay ku xirnaayeen hadda magaaladii iyo waddankii waa degan yahay waa nabad waa iska jiraan dee arrimo dhaqaale oo sida biyihii fatahaadii maalin dhaweyd oo buundooyinka wax u dhimay oo dee
waataa ku timid dadka bundooyinkii waa go'een meelihii kale biyihii waa goosteen beerihii dhammaan kanaaladii iyo wixii samaysnaa waa in dib qarash loo geliyo loo sameeyo matooradii biyaha la tagay marka waxaan u baaqayaa inay dadkooda ka warqabaan oo ay u sameeyaan connection isku xira oo la iska warqabo aad iyo aad baad u mahadsan tahay inta aan ku soo afbeeraynaa barnaamijkeena egada maanta marsina uu nagu ahaa aldoor saweynaha looxir oo ka mid ah aldoorka gobolka gedo ee hadda ku dhaqan magaalada nairobi mudan aad baad u mahadsan tahay aad baan ugu mahadcelinayaa